السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنزوني يا ريجي جينا كديبتو. أرين أري كيشا تبرمان كالهور جي يمال قشي قد كده في البرد. أنو بقى عيقرت هو عبد الرحمن شاب عادن. مركن ريجي جا كهذا. دولتي الصومالية كلا دمبي إلى يلحن كي. هرتا مستعمرة الإنجليزك. واحد وكلها من الحرية. حريتي مستعمرة الإنجليز كانوا كلها عندنا واحد كبر برتين نحذينا هذا بين كل إني النجار حنتمينا فعل تمينا وحبان شغورين هذا أنت أي نغير عذبي وليلي كجتة ما أنت دولتي هي الصومالية إيه كلا تنبي إلى لحدن كي إلى ستيد ستيتك كي ماذا وقع أي وحين ستيد لما تكاس سنوات دولتي هي الصومالية أي ماذا وقع أي واحد قرة أي إنه وقت تجينا دحلا الصومالية دحلا لو واحد سكرة waad ka dibirbira golaha baarlamaanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u sheegayaa masiirkii umadu gacantoodu maanta ku jira dadkuna waxay eegayaan sida ay yeela min jacaylaysiga hal iska daayo danaysiga hal iska daayo nimbu wuxuu nimba guntiga waxba u gashanay hal iska daayo masiirkii dadku gacantoodu ku jira ha ka fiirsadaan ha u hubsadaan هكفير صدار هاو هم صدار دل كاو حشان إلا باتيك صنو لغو مسروفة إلا قدي ساي واد كده بربرا هدي هادان إنا قد عضو وقع مش جاية إنا قد عضو حرية داني لونتاي إيه ولع عينو طابلان هاي هل كسودا ينو دون دون إنو أي نو دون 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 كاو هم صدار هدي واحد سحلالي هنا أهلا وسهلا ومركض وضع إيكتان دو دوبك لإنا قيل عليا واردو دوبك إنا قيل عليا هم صدار والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan u sheegayaa baarlamaanka aniga oo deegaanka berbera ah waxaan u sheegayaa in soddon ka sano soo socda in umadan la gelin juhud ya oo mustaamirnimo lagu abuuray aan la daba dhigin wayna ka fiirsadaan waxa xaq ah ee xaqaaqa ee contract la galay ama ay offer gareeyeen waa in la dirsaa ma hayna iska saxayaan ama gacanta taagan taasi u sheegayaa baarlamaanka dowladdu waxa leh waa wax aad soo dhigay waxaan soo socdo soo socdo mustaqbal dad imika waxa gaadarnaa soo socdo ka bacad iyo dadka soo jiilka dambe dhalanay inay arqalad aan arkuuya anuu waxaan warkay defoy wixii xal ka baxay baaqiinay baarlamaan gowan xad anta arqalad leh dadka dadka waxaan jiraa kuma waafaqin dowladnimada lagu sheegay wada ka dabarbaraday aqal kale hayna ma jirto arinta baarlamaanka maanta baarlamaanka mustaqbalkooda wuxuu ku xiriiray arintaas ay ka yeelan haday arinta celiyaana wax noqon doonaan baarlamaan caadi ah hadii kale wax noqon doonaan yaa ma sii hayn jireen marka waxa la ka fiirsada arinta madmado badan baa ku jira arin cad ma aha arin waadix ma aha waa masteerki dawladda iyo dadkii ummadaba aqal kale leen ma jirto iska fiirsada arinta ka fiirsada imika in horta la ka fiirsada مستقبل كينا الدنبية نوشيش ناقص مكوحرة واحد ما انتك يا شاول ما يدين تهلا أريد تانا أدوك فرسان لي الحمد لله رب العالمين قلت عنك رأي جيجا أيان إبي شيكيا رأي جيجا أيان إبي شيكيا عنك رأي جيجا أيان كجي بنيا رأي جيجا أيان دوريا إنا تشوف الأكثر بكبع قلت عنك وحانا لاتا waxay ila noqdeen inaan wax ma ka jirin wax jirada inaan ahay shaqada la keenayaa dadkan baa la samaynayaa tanan la dulinayaa waxyaalaha laga sheekeynayaa aniga waxay ila eegayaa inaan wax wax jirada ahay inaan wax bulcad uu dad bulcad oo uun ay meesha uun ay wax wataan ay doonayaan inay dara ka samaystaan meesha وحولي هو انتظر نيروبي مال هذا الغشان ليني يقعد كوها ساول لتكاها الدار كاها ما يجد نمودي
sumcadu ku garaynayo horta waa lagu joojinayaa oo haddii aad noqotid sidii madaxweynihii yuganda ciid amiin markii uu madaxweynaha noqday halkii laga sugayay inuu mustaqbal iyo horumar dadka u sameeyo oo uu wuxuu kordhiyo waa ciid amiin waa madaxweyne ciid amiin waa yuganda markii madaxweynaha laga dhigay ayuu ku yidhi ingiriiskii markii hore aan maxamiyadaydiin ahayn waa qaarqaari jiray maanta waa inaan qaarqaarnaa yacni waxyaalaha caygaasoo kale waxa weeyaan waxyaalaha aan horsocodka ahayn ciidamiin waxa laga doonay horsocod madaxweyne uu horsocdo madaxweyne sidayana waxaan u leenaa waxaan doonayn inaan dhaxalkaa reebno laakiin waxaan u arkaynaa inaad meesha dhaxalo aanay ku wan kol haddaadkuma soo noqotayba guntaadii halkii aad ka cunaysay adugu wax eead wax ka masuulufka kala soo baxaysay kol haddaad maanta dib ugu noqotay waa dhaka kale taasu maaha tu caqliga bani'aadmiga dhala ummadda reer soomaaliya haddii aan ka soo qaaday reer saaxay ilaa 800 oo sannadood bay bandaqadii ka talinayeen waa kuwa dekad bay inooga sameeyeen maraykan dekad bay inooga sameeyeen ruush bortugiis bay inaga eriyeen talyaani bay inaga eriyeen macadiyaala bidna ingiriis bay inaga eriyeen dowlad bay inoo sameeyeen maanta in reer saaxil lagula kaco reer saaxil baa wax diidaya reer saaxil baa dib u socoda ma waxaanu leenahay baarlamaanka maanta ka talinaya dalka waxaanu leenahay war meesha waxbaa ku jira meesha waxaa ku jira ha la ogaado war haddii nin walila uu noqdo calooshii uu shaqayste uu xoogaa yalgunto loo gunto oo noloshiisa sidaa ku baabacdo oo aan hor meel lagu gaadhay hama ma tabiso waxaanu leenahay iska ilaaliya maanta baarlamaanka dalku idinka ayaa sharciga haya war waxaanu sharci ma yihin mise sharci maaha halkan waxaan ugu dirayaa baarlamaanka jamhuuriyadda somalilan arrintan la horkeenay ee aad arrintan digadda berbere ku saabsan baarlamaanka waxaan leeyahay arrintan waynu aragnaa inaanay arrintaan ahayn sharciya oo ku saabsan hibada iyo dulucdii la wareejinayay sanadka ee la soo wareejinayay lahaa digad cusub baa la wadaa waxay ku soo biyashubatay digadda marsada maanta somalilan oo ah ay muhiimadda ay ugu fadhido heshiis bayna abuuray in la keeno baarlamaanka maanta waxaan uga digayaa baarlamaanka arrintaas inaanay xaaraan tahay oo aad ka digtoonaataan dad 5,000 oo shaqaalaha aan ay ka howlgalaan meesha aanay heshiiskaa meelnaba kaga jirin shaqaalaha ka howlgalaya dekadaa berbera hadhow isku dhacba iman doono hadduu baarlamaankaasi ku dhaqaaqo maanta aan sixin 5,000 shaqaalaha haddii aanay miisaskaa la keenay aanay meelnaba kaga jirin wasiiradu waxay ku helayeen waan maqlaynaa inaanay ahayn wax macquula indhaska tuura ay ka hor yidhaahdeen baarlamaanka waxaan kugu ka gowaabinayaa baarlamaanka somalilan war sharciga loo soo noqdayaan in nin loo danayn maanta dan leh oo heshiis yaroo been abuura aan loo danaynin 5,000 ee shaqaalaha maanta ee la rabo shaqa abuur in lagu soo kordhiyo meel kagama jiraan way ka baxayaan horta meed arta idinkaana mas-uuliyadda qaadi doona meesha masaaribtii laga soo bixin jiray maanta ee soomaaliya laga masruufi jiray wallaahi ta ka dhacdo waa la qoomabayn doonaa mid waxaan ku darayaa ee labaad aan uga digayaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya oo aan alaana meel allaale meel uu sar iyo celab dhigay aan la garanayn oo heshiiskan la 4 wasiir la cararayaan sale waan arkaynay in ay kala wada hadleen dikad cusub oo la wadaana ma jirto tan uun bay ku soo biyashubatay soomaalilan waxaan uga digina haddaan nahay weliba dadka gobol daneeya in nabadgelyada cid kastaa dikad walba doon maanta baarlamaanka mar labaad uun ku celinaya inaanay arrintaa jaamacad inaan lagamaba bixiyo horumar lagama gaadhsiiyo ka fakiirka iyo ka liita wax lagama taro gobolka berberana wada xamaalinyadu waxay u badan yihiin bay inta ka shaqaysaa oo wada muruqmaal
war waxaan leenahay dhalinyartii aaway aad badaha ku layseen dadkiina siyaasiyiinta ah ee mid waliba markuu heer gaari waayo uu isbeddel arki waayo uu oranayo $2,000 gurigiin hooyadaa $2,000 bay haysaa dee sii tahriib hooyo ma $2,000 baad haysaa dee waan sii soconayaa iga soo dabadir marka waxaan leenahay dhalinyarta Soomaaliland dekedda xaqeega ama saamigeega dhalinyarta Soomaaliland waa in laga siiyaa oo sideeda sharci si sharciyana loo siiya baarlamaankana waxaanu u sheegaynaa inay sifo sharciya oo wax saxa oo nidaam saxa ay eegaan inay degdeg iyaguna $10,000 iskaga qaataan maaha bismillaahi raxmaan raxiim marka hore cabdiriis baa la yahay cabdiriis cabdiraxmaan maxamuud waxaan ka yimid gobolka barada waxaan u yimid inaan tikada barbara badbaadiyo aniga oo ku hadlaya magaca gobolka sanaag tikada heshiiska baarlamaanka loo dhigay waxaan leeyahay ka jooga arrinkaas arrin khaldan weeye heshiis saxna maaha ummadda berbera iyo ummadda sanaag iyo ummadda awdala ina babaadiya berbera weyn waanan ka dagaalamaynaa hadaan nahay dhalinyarta gobolka sanaag berbera waxaan u nimi inaan tikada joojino wareejinteen cidna gaabayelmino carab noo imanayaana ma jiro halkaa waxaan u soo maray inaan ka dagaalamo tikada wareejinteen berbera dib noo dhicmays waanan ka dagaalamaynaa inta nolosheeda ka hadla wasalaamu calaykum waraxmatullaahi baan kuga diraynaa golaha baarlamaanka Soomaaliland waxaan leenahay arrinka laydin hor keenay arrin maalin ku dhammaan kara maaha waxaa loo baahanyahay arrinka inaad si wanaagsan uga fiirsataan oo maalin kuma dhammaanayo inaad bilo u qaadataan bu arrinkaas u baahan yahay waxaa haystaan ee gacanta ku haysan waxa weyn waa sharciga dalka sharciga dalkuna maaha mid maalin keliya qofka inta la hor keeno wax uu dan maalin keliya lagaga faa'iidaysan karo arrinkaas wuu afduuban yahay si afduubka waxaa loo baahanyahay inaad si wanaagsan uga fiirsataan waayo codadkii meesha ka baxayay annagu haddii aanu nahay dadka maanta ku sugan berbera waxaanu arkaynay codad kala jaada oo wasiiradii meesha ka hadlayay ay si kala jaada u hadlayaan oo qaar ay leeyihiin waa la kireeyay qaarna ay leeyihiin meeshu waxa weeyaan waa la maalgelinayaa warbal maanta marka la yidhaahdo waa la maalgelinayaa ee ay shirkadan ku wareejisaan miyaanay u dhici karin in ay shirkadu jaado 3 sano ayaanu ka shaqaynaa ama 5 sano ayaanu ka shaqaynaa way xidhaanaysaa xoolaanaha loo wareejiyay dekedda berbera amad xamad war meeshan gacan kale ayay nagu jirtaa haddii aa baarlamaanka tihiin waxaanu baaq dheer idinku diraynaa inaa arrinkaasi wanaagsan uga fiirsataan war deegaan ahaan baan idinkula hadlaynaa oo odayaal ahaan baan idinkula hadlaynaa war arrinkaasi wanaagsan uga fiirsada war maanta waa meesha aa masaarifta ka qaataan ee Soomaaliland ku nooshahay war meeshaasi ishaasi maanta haddii ay naga xidhanto Soomaaliland dambe oo la doondoonaya ma jirto war arrinka aad uga fiirsada war maalin kuma dhammaan karo oo bilo kuma dhammaan karo war sanad buu ayaa arrinkan la eegi karaa waxaana loo baahan yahay in sharciga laydin hor keenay ay aad uga fiirsataan oo uu noqdo mid dhammaystiran oo si wanaagsan u eegtaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halkan waa berbera berberina dekedda ayay dowladdeeda iyo dadkeeduba ku noolaa maanta anigu fikir karaa misana waxa weeye baarlamaan baarlamaanku kii markii horeba diiday haamaha ee la jiirsaday weeyadii maantana hadduu aqbalo iyo haddii uu diido labadaba waxa ka go'an xukuumadda waddanka joogta inay teeda marsanayso laakiin anagu haddaan nahay deegaanka gobolka saaxib baarlamaan na yeeli mayno hadduu ansixiyana yeeli maayo haddaan ansixinna yeeli mayno dekedda berberana db world iyo inta etoobiya iyo meel lagu wareejinayaa ma jirtee yo annagana la raaciya markaa xaabiista yarare magaalada ku hadhayna raaciya dee waa duulaan caynkiisa u yaalla dekad la wareejinayaana ma jirto haamihii ha naloo soo celiyo annagu haamihiiba baanu daba taagnayne dekad baa lagu daray iyo laydhkiiye dekad baa lagu darayaana dee horta hana la xaaqo hana la xaaqaday sidii red indiankii intay amerika laga safeeyey ciise muuse dee horta laga safeeyey berberiyana waa xigeeda intaa marka laga safeeyo ha lala wareego wasalaamu calaykumhiiska arrinka heshiiska baarlamaanka hor yaalla waxaa anagu aad ugu baaqayaa baarlamaanku waa kalsoonidii bulshada baarlamaanku waa kalsoonidii bulshada waa afkii bulshada waxaan leeyahay aad ha looga fiirsado maalin keliya inkasto waxba lagu dhamayn karin laakiin waxaan leeyahay baarlamaanu aad arrinka uga fiirsada arrinka waxyaaba midow fara badan baa ku jira arrinkaas arrin sax maaha baarlamaanka mar labaad mar saxaad waxaan ku celinaya inay aad uga fiirsada arrinka isagoo inay ku degdegin bal heshiisku iyo xurkiisu iyo caynku yahayna in lasoo hordhigo isagoo dhammaystiran haddii kale da waxaan ansixiyaa ma jiraan
شيء رسمي أنا صحيح أنا بحبون هو كفير صدان أصلا كبعيان برلمان كويني أرنتها كفير صدان أرنتها دكدة أيام سوي شيء لها وحنا نورل هين أرنتها هلا كفير صدا وايو جودي دي أرنتها اللي بتجو ذاك مش كهني أي أيه كلا حد ليه مركا وحنا هذا ياض ورنا هين وان وان سوي شيء لها ده إن لقى فير صدا أرنتها ومر لا يسكت ديو إن لقى فير صدا أو إن بدن لغة تدير على أيام سوي شيء لها أرنتها برلمان برلمان كاستومال walaa yahay nasiixin xeerka waxay ku xidhan tahay mustaqbalkiina dambe ayay ku xidhan tahay waxa liidan fixin doona magacaalida kunaana si dakad iibyaalida oran doona waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliland ka kaca oo ka arinka ka soo horjeesta arinkan uma aha arin aqli gala wad arkaysan xalay tolo in istu hordhac buu ahaa muhe sharci marka waxaad garanaysaa wax dhibi wal leeyahay in aanay jirin laakiin magac leebsay shirkada Coca-Cola imi ka SBI waxay ka yibsatay magac marka magac uba meesha leebsaday marka international muxuu ahaa investment kana wax aqli gala ma kuma jiro marka waxaan leeyahay ana waxaan ka soo horjeenaa arinka dhibi wal ay wado iyo xukuumadda siiraan ay wado waan ka dagaalamaynaa taasuna waa tii wadanka lagu xiray ilaah rabbil caalamiin qot horumarka ciidmadiidana horumar waa la ogol yahay horumarka ciidmadiidana laakiin daaha dawadiisa ma ogolin waxa ku jira waxa uu leenahay dikada horumar imka waa wada imka waa la kordhiyay waa la weynayay anaga wax dhaxtaaga meebo bal wada badi baa la buuxinayaa meebo la kordhinayaa waxa uu leenahay horumarka ciidmadiidana oo cidiid ma jirto laakiin waxa uu diidanahay sax wax la wado hayeega dadka garashadii lama sameeyo qofba waa si aanu sida ila tahay waxa la oo dabcay sidoo kale sareeyaan baa loo kala guraay arrinkan arrin u cuntay shacabka reer Soomaaliland ma waayo waxa weey ishii qulahayd ee Soomaaliland weeyaan wax ma garanaysa aqli gala maaha san u ila xaashi wasiirkan madaxtooyadu uu soo cadcad yahay oo ma garanaysa oo umoodi inuu wax sax sheegayo oo isagu fikirkiisu saxsan yahay lama qabo shacabka Soomaaliland Soomaaliland waxa weey halka dowlad dhexe iyo dowlad sare iyo shacabba waxa weey ka deenaa yar iyada galeen iyada inoo dhaqaale ah iyada inoo waxa marka arin lagu degdegay iyo arin ona karo xil wareejiyay siir lagu wareejiyay iyo waxa lagu wareejiyay maaha oo arin dadko dhan uu ka soo wada horjeedo ee Soomaaliland wada yaala dhammaantood marka wax